magaalada Saylac qaarkood ayaa ka cawday biyihii roobabkii ka da'ay dhawaan oo fatahaado xooggan u geystay guryaha magaalada Saylac kuwaasi oo qasaare xooggan soo gaarsiiyay guryaha magaalada Saylac qaar ka mid ah biyahan ayaa magaalada ku soo noqday isla markaasina soo gaaray bartanka magaalada iyagoo dadweynuhu ay cabasho xooggan u muujiyay iyagoo xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay in xaaladda ka taagan gobolka Salal ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo gaadho dadweynaha magaalada Saylac oo TV-ga Universal la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in muddooyinkii ugu dambeysay aw roobabkii ka da'ay gobolka Salal oo qasaare lixaad la geystay halka qaarkood ay ku dhinteen isla markaasina soo gaadhay guryaha qaarkood oo qasaare uu geystay dadweynaha qaarkood oo TV-ga la hadlay ayaa hadaladoodii waxa ka mid ahaa dadku sidoo loo qaaday waad arkaysiin waadiga arkaya caruurnay biyaha dhex joogan aqalkiinan gali karin waa inaga arkaya waxa la waxa sugaynaana ma jirto waxaan leenahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka si degdega inay ku yimaadaan dhibaatada gobolka Salal haysata ee roobku ku da'ay ee marka horena aan xidhnay maantana aan sii xidhnayba awal ma aan xidhnay aqalkii waadiga arkaya daadkii baa hor jooga meel laga gala male afar neef oo haystay meel ay galaan male annagu meelan gala male waxa weyn hadday xukuumadii jirto oo halka naga sarreysa jirto si degdeg ah u soo gaadho gobolka Salal caruuris gool nooma tagto biyihii baanbadihii dabayla qasabadihii naga qaaday daadkii baa qaado la tagay dad baa ku dhintay oo maydkooga shaqeeyay la aasayay haddaan waxba naloo qabanayn maxaanu gobol ku nahay maxaasan degmo ku nahay dad meel yaaluu sugaya maxaanu ka berri meel la dooran doonin oo nololo imanaysan sanaaduuqa la soo qaadayo baanu meel tirsannahay oo Soomaaliland ka tirsan maalmaha kale maxaanu uga tirsanaan weyn lacagta la wada siiyo ee lacagaha loogu deeqo annaga dad qurba joogna nooma maqna qalbi joogna nooma maqna cidina nooma maqna eela nooma qodna casiiskaad sugaynaa idinku dhacay la leeyahay midna ma jirto dawladdu indha dheer ha u yeelato ha u fiirsato gobolka Saylac dhibaatada haysata maanta waa inay wax nooga qabtaan haddii kale baabuurtii muxuu ahaa ma soo gali karto waxa liya wax soo gali karaa ma jirto maanta la afarta koonana waxba cid ugama bixi karto koona walba way ka xidhan tahay marka waa in wax si gaar loo eego Saylac oo haddeed loo jeesto dhibaatada haysata dadka maatida ah iyo dhulka ay degan la yiri maaray silicdayba markii hore sanad bay haysan san may hay gabdhe imikana dawladda iyo ilaahay iyo dawladda waan sugaynaa sax gabdhe bariba waa tala dhisay aroor walba galbeed waxa haystaan garanayna anagu galbeed waxa haystaan dariiqayr cashuura la dhisilaya bariga goor walba lacag baa loo gooyay si kastaba ha haatee golaha deegaanka ee degmada Saylac oo hawlahani ku shaqalaa isla markaasina barigii ololaha ku ololeyn jiray inay wax ka qaban doonaan hawlahani ku soo fatahaya ayaa waxay noqotay hawshoodii mid ay ka saxdaan isla markaasina xildhibaanada golaha deegaanku aanay waxba ka qabsin arrimahan ka dhacaya degmadani Saylac Xuseen Maxamed Cabdullaahi